marka ugu horeeya waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Burco ee sharafta leh sida ballaadhan ee ay ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha maanta socdaalka iyo booqashada ugu yimid. Reer Burco waxaan xasuusinayaa magaalada Burco halganadii kala dambeeyey ee Soomaaliland soo maray ee ilaa iyo Ingiriiskii waa meelihii ay ka abuurantay. Halkii Soomaaliland lagu aasaasay ee go'aanka lagu gaadhay waa guriga inaga dambeeya. Fagaarihii lagaga dhawaaqayna waa xaruntaa gobolka ee halkaa maxaanku dhahdaayay inaga soo eegaysa ee lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee Maxamuud Axmed Cali. Burca maanta waxay xasuusinaysaa in ay maanta ilaalinayso taariikhda iyo halganka hormuudka qaybta ay dalka kaga leedahay in mar walba la ilaashadana aad iyo aad bay ayay taariikhna ugu tahay aadna ugu fiican tahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin hablihii xaruntan ee saaka markii madaxweynaha lasoo uu yimina halkii ugu horreysay kula kulmay ee ubaxa u usuray salaadiinta, cuqaasha, ururada dhallinyarada, hablaha iyo inamada. Aad iyo aad iyo dadweynaha guud ahaantoodba ayaan idinku mahadnaqayaa. Aniga laftayda in faan igu filan way ii tahay anigoo reer Burca ah oo dooxa marka laga tallaabo masajaamaca guryaha labanka ahee ku jira ku dhashay in magaaladeedii maanta madaxweyneheedii oo ay hormuud ka ahayd dadkii doortay inay maantana sidan u soo dhoweyso aad iyo aad baan si gaara idinku mahadnaqayaa. Bacad baynu joognaa, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ama salaan sharaftay bixiyeen ha noqoto ama sidii ay uheeganka ugu ahaayeen sugidda amniga iyo nidaaminta xafladan iyo meelihii kale la marayayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Nimankii fardaha saaraa ee dirkii xiinfiniin watay iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynuhu waa fardafuulo, mid buu caashaqay meesha ku sitay, faras horena waynu siinay madaxweyne, mid labaadna waanu ku siinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.